Assalamu min Allahi alaykum kulanti wanaagsan ciyaartayna meel kasta aad joogtaan ku soo dhawaada muuqaalkan kooxda kubadda cagta Liverpool oo kuftay kadib barbarihii kooxda kubadda cagta Spurs iyo waliba kufitaankii Blues Chelsea sidaas daraaddeed wax badan oo farqi ah iskama bedelayaan jadwalka kala horeynta laakiin Liverpool ayaa luminaysa 19-22 kulan horyaalkay ciyaareen waqti xiliyareedkii hore oo idil marka la eego 15 dhibcood iyagoo ay lumiyeen macnaha waxay ku tusinaysaa Liverpool oo 12 kulan kaliya ku luminaysa 19 dhibcood in Liverpool farqi u dhexeeya Liverpoolshii hore Liverpool aysan ahayn tii xiliyareedkii hore iyadoo ay jiraan duruufo kala duwan Liverpool waan ka hadli doonaa qaabkii u ciyaartay labada kooxood markaasi Fulham iyo waliba kooxda kale ee iyadoo marka Reds ciyaar xiisa badnayd oo Craven Cottage ka dhacday isla markaana si weyn loo wada sugayay haddaba nadiga kubadda cagta Spurs marka la eego sida iyagu kulankoodu uu ahaa iyo barbarihii ay galeen dabcan waxay ku hilmaamayaan Fulham iyo waliba hadiyadii kooxda kubadda cagta Crystal Palace oo ay diiday kooxda kubadda cagta iyadu Liverpool dabcan waxaan soo mari doonaa kulamadii kale ee la ciyaaray guud ahaan haddii aad ku cusub tahay fadlan subscribe noo saar si share garee saaxiibadiina la wadaaga muhiim ayna daawadiya like inaan ugu dhiirigelisan nadiga kubadda cagta Liverpool waxay tageen Craven Cottage garoonka kooxda kubadda cagta Fulham oo 2000 taageerayaal halkaas ay fadhiyaan isla markaana ay u saacabtumayaan taageerayaasha kooxdan in garoonka ay soo fariistaan waxa ugu dambeysa iyagoo ka ciyaaraya championship-ka hadda ay ku soo laabtay garoomada iyagoo kooxdooda Premier League ay joogto sidaas daraaddeed in lama filaan ay ku noqoto ayay ahayd marka la eego qaabkaas iyagu ay u ciyaareen kooxdoodu dabcan kooxda kubadda cagta Fulham qaab ciyaareedkeedu marna lama hilmaami karayo shaqadii adkayd ee garoon gudihiisa ay ka qabteen sida xidigaheeda ay u dadaaleen marka la eego in cadaadis ay u saareen kooxda kubadda cagta Liverpool awooday jiraanada cajiibka ay soo bandhigeen marka la eego qaladaad ay galeen kooxda haddii aysan geli lahayn waxaa laga yaabay in natiijo wanaagsan ay ka heli lahaayeen bal golal ka wanaagsan Liverpool oo markaasi qaybta hore ku soo muuqatay marka la eego Liverpool oo daciifa isla markaana Liverpool aan ahayn tii hore Liverpool oo nucuma dareemaysid markaasi xidigu sidii hore aysan ahayn isla markaana Liverpool oo maanta ku nasiib badnayd isla markaana gaartay barbaro oo markaa la dhihi karay wuxuu u qalmay guul sababtoo ah dhankeeda guushaasi maanta markaasi iyada ayaa marka u qalantay Fulham marka la eego ciyaarta guud ahaan laakiin marka la eego kooxda kubadda cagta ee Liverpool tani waxay ku tusinaysaa xitaa xaalka dii uu ku xunyahay haddii ay isbadbaadin karayso wax u fiican kooxda nadiga kubadda cagta Fulham Ariola ayaa goosha ugu jiray 3-4-2-1 ayay ku soo galeen markaasi dabcan 3-4-3 ayayna u qalantay Diamond marka la eego kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay iyaguna ku ciyaarayeen 4-3-3 dabcan goosha Alisson baa ugu jiray oo soo laabtay Arnold oo isaguna la bedelay ciyaaraya Matip iyo waliba Fabinho lagu daray Robertson ka waran marka qadartu ay keento laba xidig oo burburiyaala in difaacyadooda ay ku ciyaaraan hal maaha maxaa yeelay qaybta dambe Henderson iyo waliba Fabinho labaduba waxay ahaayeen xidigaha markaasi burburiyaasha laakiin difaacyada ugu ciyaaraya Liverpool Jones xidiga Henderson iyo waliba Wijnaldum ayaa qadka dhexe lagu soo bilaabay Maxamed Salah Robert Firmino iyo waliba Mane dabcan kulankan wuxuu ahaa mid si weyn oo wada sugayay kooxda kubadda cagta Liverpool kadib markii barbare ay gashay kooxda kubadda cagta Spurs laakiin kama aysan faa'iideysan hadiyadii ka timid kooxda kubadda cagta Crystal Palace-na iyadu ma aysan qaadan kooxda Liverpool bilowgii hore nadiga kubadda cagta Liverpool waxay lama filaan ay ku noqotay qaab ciyaareedka kooxda kubadda cagta ee Fulham iyo Stoke markaasi Parker qaabka uu Scott Parker qaabka uu ciyaaray ayaa Klopp dareemaysa in uu sanfiray marka la eego waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta Fulham oo cadaadinaysa isla markaana ka faa'iideysanaysa xidigaha garbaha Arnold iyo waliba xidig kale Robertson masaaxada ay sameeyeen dhaqaaqidooda waxaanu aragnay Liverpool oo ku dhibaatoonaysa kubadaha garbaha nucma waqtiyada qaar waxay lahaayeen Liverpool isku dayo laakiin mushkiladeedu ma ahayn kuwa la qabsan karay maxaa yeelay labada xidiga cajiibka ee Lukman iyo waliba xidiga kale ee Cavero lagu daray xidiga Lamina intuba waxay ahaayeen kuwa aan fursad siinin xidigaha qadka dhexe iyo waliba difaacyada mar walba isku dayaan Matip iyo Fabinho kubadda inay dhisaan waxaanu aragnay mushkilad inay kala kulmayeen in ay kubadda soo bixiyaan ama khuruujka kubadda sababtoo ah xidiga Henderson wuxuu ahaa mid markaasi mushkilad kala kulmayay xidigaha qadka dhexe iyo waliba weerarka kooxda kubadda cagta Fulham umaysan ogolaan Fulham kubadda inay soo bixiyaan taasoo aan aragnay marka u dhiib Matip kadib Arnold u dhiib markaasi Robertson kubaddu inay soo dhaafi weydo halkaasi mashaakilka heerkaasi la gaaray waxaanu aragnay marka inay qaawanaato kubadduba weerar kama imaanayso marka kooxda kubadda cagta Liverpool mar walba oo kubadda ay qadka dhexayso ay keenaan oo kubadda ay waayaan cadaadis ay saarayaan sidoo kale waxay ahayn kubaddoodu mid aad u dadagsiimo badnaydo ma ahayn mid waqti dheer qaadanaysay in iyagu marka ay diyaariyaan waxaanu aragnay xidigo markaasi daayaro cajiiba isla markaana awooddooda jiraaneed ay sarreyso macnaha koox sidaasi heerkaasi championship ka timid awooddooda jiraaneedna iyagu saas u dagaalaya isla markaana waxaasu idil qabanaya
waxay ahayd arin lama filaan dadku idin laysan wada filanay marka la eego Fulham shaqadii wanaagsanayd ee qaybtii hore iyagu ay qabteen marka la eego dabcan nadiga kubadda cagta Liverpool waxay ahayd mid mushkilad la kulantay markaas intaa wixii ka dambeeyay waxaan aragnay goolka koowaad isagu inuu yimid dabcan waqtiyada qaar way lahayd kooxda kubadda cagta Liverpool fursado dhowr ah laakiin ma ahayn Liverpool shii hore waxaan arki jirnaa Liverpool oo mar walba cadaadinaysa kooxda markaas iyadoo ka soo horjeeda iyadoo mushkilad markaas ku abuureysa qaladaadna ku qasbay sida dhacdada qadii ugu dambeeyay ciyaarta laakiin bilowgii hore nucma maxay digaha ayaa isdhigtaa dhiga karaysa laakiin ma qarin karayso wax kastaba shaqadii wanaagsanayd ee Scott Parker iyo waliba Fulham ay qabteen taasoo iyagu ku wanaagsanayd kooxda kubadda cagta Fulham in si wanaagsan ay u maareeyaan maxay yeelay mar walba waxay ahaayeen kuwa kubadaha dhaadheer iyo waliba mar walba xidiga kubadaha ay ku la kulmaan ee muwaajahada hali hali ay noqoto inay kaga wanaagsanayaan ama kaga guuleysanayaan dhammaan waxyaabahaas waxay keeneen marka waxyaabo muujinaya kooxda kubadda cagta ee Fulham in markaas iyadu masraxadeeda ay noqoto goolka koowaad wuxuu ahaa mid si wanaagsan markaas ay u dhaliyeen kadibna absolute dabcan kubad baa ka horreysa taabashada laakiin dadka qaar waxay ku tilmaameen kubaddaas inay ahayd nucma maxamed salax inuu kaga sii daray isla markaana isirday laakiin hadana inay taabasho jirtay nucma kubadda ingiriiska waxay sidaas oo kale aan laga xisaabinayo jira laakiin nadiga kubadda cagta Liverpool goolkaas wuxuu ahaa mid markaas qaybta hore lagu marsiiyay oo fursado dhowr ah lahaayeen laakiin unbelievable buu ahaa markaas goolka xidiga dhaliyay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaas Fulham Poppy kaas oo isagu si xoogan u shooday taasoo Alisson ay ku adkaatay kubaddaasi joojinteedu laakiin intaa wixii ka dambeeyay qaybta dambe kooxda kubadda cagta ee Fulham waxaanu aragnay markaas blogii qaybta hore ee markaas bartamaha garoonka ah in gadaal ay u sukiyeen 10 xidiga kubadda gadaashooda isla markaana weerarada rogaal celiska iyagu ay ku ciyaarayeen mushkiladaasi kooxda kubadda cagta Liverpool waxay qaadatay in nucma in kubadda diyaarinteedu waqti ay iyadu markaa qaadato oo gaarsiinta halkaasi waxaanu aragnay xidiga Robertson isku dayay sidoo kale Robert xidiga Arnold oo garbaha kubadaha waa meelaha ugu halista badan tahay Liverpool ayaa la yiraahdaa laakiin soo noqoshada xidiga Firmino markaasi in qadka dhex u yimaada saaxiibadiisa uu ku caawiyay soo bixinta kubadda waxay siisay markaasi awood dheeraada kooxda kubadda cagta Liverpool waxaanu aragnay markaasi Liverpool oo fursado abuureysa qaybtii dambe markaasi nucma isku dayay lahayd dabcan ilaa goolka laga soo gaaro waqti waxaa jirta Liverpool ay cadaadisay isla markaana Fulham iyada ayaa dooratay markaasi in ay gadaal u noqoto sababtoo ah qaybtii hore awoodda jirhaaneed iyo shaqadii adkeyd iyo cadaadiska iyo ritmiga ciyaarta ay ku waday ma ahayn mid ay ku wadi karaysa qaybta dambe taa waxay keentay marka Liverpool inaanu aragnay iyadoo kubadda la wareegtay cadaadinaysa markii horeba kubadda way haysteen laakiin marka la eego cadaadiska iyagu ay sameynayeen marka ay lumiyaan Fulham ma samayn karaynin sida qaybta dambe iyagu ay sameeyeen sida markaasi iyagu qaybtii hore ay sameynayeen qaybta dambe marka waxaa Liverpool oo in ka badan intii fursad ay haysatay iyagu haysanay helaya wareejinaya laakiin nucma aqoonteeda dhexe iyagu inuusan lahayn marka la eego awoodii lagu yaqiinay marka la eego sababtoo ah marka Fabinho Henderson Ronaldo markay wada yihiin way ka fiican tahay marka Jones Minamino iyo Leo Ronaldo lagu ciyaarayo sababtoo ah Matip bixitaankiisu wuxuu ka yeelay Henderson inuu u noqdo difaaca dhexe isla markaana labada xidiga difaacyada iyagu ay noqdaan labada xidiga ee Fabinho iyo Leo Henderson oo laba xidiga oo burburiyaal asalkooda laakiin difaacyo uu ciyaarayaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool intaa wixii ka dambeeyay waxaan aragnay fursado dhowr ay kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyadu ay sameysay Henderson kubaddii isaga iyo goosha iyo waliba kubadda kale laakiin haddana maysan dhicin qadartuna may keenin ilaa markaasi Kamara la soo geliyo hadiyadna uu siiyo kooxda kubadda cagta Liverpool kubaddaas oo ay ahayd qaabka u maray qaab wanaagsanayn isla markaana nucma waxay ahayd bedelada markaas iyadoo uu eegay in xidiga badan oo kooxda Fulham ay daaleen sabab ku aadan qaybtii hore shaqadii adkeyd ee qabteen iyo qaabka ciyaarta sare ee markaasi awooda jirhaaneed iyagu ay bixiyeen iyo juhdiga dadaalka qaybtii hore ay qabteen nucma xidigu 90 daqiiqo ku adkaanaysa qaabkaas inuu ciyaaro koox heerkeeda imkaniyaadka haysato iyo waliba marka Liverpool aad ogtiin koox weyn oo markaasi xidigaheeda awoodda jiraanid la garanayo in iyagu ay daalaan waxay tahay markaasi wax iska caadi ah Liverpoolna markaasi aad arkaysid qaybtida marka goolkaasi kadib nadi kubadda cagta Liverpool way babarayeen goolku kadib waxaanu aragnay Liverpool oo isku dayaysa goolka labaad laakiin haddana awoodda jirhaaneed inay daaleen waxaad ka dareemaysaa Henderson qaabkii u soconayay Robertson markaa isku daydoodu nucmaad ay qadii ugu dambeeyay waa dareemaysaa Liverpool inay raalli ku ahayd marka la eego in qaab ciyaareedka sidaas ay noqdaan weliba xitaa markaasi nadi kubadda cagta Liverpool goolkaas iyo goolkaas dood badan kama qabin sababtoo ah iyadoo guuldarro ka badbaaday iyagoo markaa taageerayaashoodu way ku nasiib badayeen in guuldarro maanta ay ka badbaadaan waqti duruufta ay adkeyd weliba xitaa Liverpool kulankeedu ma fududayn sida in badan ay filayeen xitaa xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool markii imanaya isma lahayn Craven Cottage ayaa sidan ay ku qabsanaysa marka la eego Liverpool marka barbarihii afraad ayay sidaas ku galaysaa isla markaana dhibco badan ayay luminaysaa marka la eego waxyaabo
badan baa laga qoray kulanka marka laga hadlayo iyo waliba markaasi waxyaabo badan oo laga diiwaan gariyay imaan naadiga kubada cagta ee Liverpool marka draftid waxa lagu leeyahay ka waran kulamada axada waxa laga dhaliyay markaasi 9 marka leego 8 waxa laga dhaliyay sabtida taas oo ku tusinaysa markaasi iyadu inaysan sahlanayn maxay yeelay marka dabcan axada iyagu 9 golbaysa isku noqonaysa kooxda kubada cagta ee iyadu Liverpoolna marka waa ka waliba xitaa ma jecla marka kulamada 12-kii barka iyagu leeyahay halka wixii ka dambeeyay marka leego ee waqtiga UK laga hadlayo sidoo kale nadeey kubada cagta Liverpool ka waran 12 dhibcood inay lumiyaan 12 kulan kaliya waxay ahayd mid ka mid ah waayo 7 guula 4 barbar iyo 1 guul darro oo Southampton iyo xiliyareedkii hore oo dhana 15 dhibcood ayay lumiyeen taasoo ku tusinaysa wadciga adag ee kooxda kubada cagta Liverpool waana dhibcihii ugu markaasi badnaa ay lumiyaan marka leego iyo lagu leeyahay tan waqtiyadii markaasi nadeey kubada cagta Liverpool kor club marka leego waliba xitaa Fulham qaybtii hore marka adigtid Fulham baa kubad lumisay 5 daqiiqo ugu horeeyay iyada ayaa target sameysay sidoo kale target 2 bay sameysay 3 bay sameysay 4 bay sameysay inta wixii ka dambeeyay ciyaarta kooxda kubada cagta ee Liverpool ay gudagashay taasoo ku tusinaysa marka Liverpool waqti dheer inay ku qaadato ciyaarta inay gudagasho sidoo kale Mohamed Salah ayaa isagu gool ka rigoorada u dhaliyay taasoo ka dhiga marka in 9 gool uu isagu leeyahay Vardy ayaa la mid ah 9 gool kale Premier League ku darso Harry Kane oo isaguna 9 leh lagu daray xidiga Son Min oo isaguna 10 leh 11 Dominic Calvert-Lewin ayaa iska leh tan waxay ku tusinaysa marka in sidaas ay ku joogaan xidigaha markaas iyagu ugu badan kulamo xiisa badan oo kalaba la ciyaaray Southampton ayaa Sheffield 3 gool iyo waxba kaga adkaatay Crystal Palace iyo Tottenhamna gool iyo gool bay wada galeen barbarahan waxay ahayd mid markaas jadwalka kala horeynta saameyn ku yeelanaya sababtoo ah Tottenham iyadu waxay doonaysaa farqiga inay sii dheereysato laakiin waa loo celiyay natiijo taala mid ah iyo waliba farqi aan badnayn oo goolasha iska markaas oo iska mid ah oo gool iyo gool ayaa wada galeen Liverpool iyo Tottenham iyadoo marka kulanka soo aadan Liverpool iyo Tottenham baa wada ciyaari doona ciyaarta marka 7-ka barkii 4-da dhici doonta nadii kubada cagta markaas Arsenal kulankeedu waa ka wali sidoo kale kulamo badan baa la ciyaaray marka la eego horyaalka waddankaasi Spain oo kale Elche waa ay socotaa Real Betis iyo Villarreal gool iyo gool bay ku kala tageen Sociedad iyo Eibar gool iyo gool bay ku kala tageen iyaguna dabcan horyaalka waddanka Talyaaniga ma hilmaami kaleen Inter Milan ayaa adkaatay 3 gool iyagu ku adkaaday isla markaana ciyaartoodu maysan sahlanayn Nicolo Pereira De Ambrosio Romelu Lukaku odaga Lukaku waa dhalinaya gool baa lagaga hormaray iyagoo ku fiican yahay remontada maxay yeelay goolka barbaraha waxay keeneen markaas iyagu ma sahlanayn waqtiga xitaa barbaruhu ay keeneen 7-4-9-4 ayay kala keeneen mar labaoba haddaba Atlanta 3 gool bay Viola ku dubatay laakiin kooxda kubadda cagta Roma ayaa 5 dhiibtay imaan adiga kubadda cagta ee Bianconeri ciyaarteedu way socotaa 2 gool iyo gool waliba daqiiqado yar baa ka haray marka laga inta muuqaalkan uu socdo ayaa ka hartay kaliya Cristiano Don isagu rigoore buu dhaliyay Paulo Dybala ayaana u dhaliyay gool markaasi inkastoo laga bareejiyay Ronaldo baa u saariyay marka milnaalo ciyaartadu way dhimantaa marka kulamadaas waxay ahaayeen kuwii dhacay kooxda kubadda cagta ee Liverpool way adkaanaysaa marka waa cafwan barbaro gool iyo gool laakiin barbaro u qalmay markaasi guul ayay gaartay macnaha hadayba barbaro heleen maanta qaabkaasi u ciyaareen shaqadaasi kooxda kubadda cagta Fulham ay qabatay way ku nasiib badnaayeen cushaqdoodu waa inay ku farxaan marka la eego barbarahan sababtoo ah may sahlanayn kooxdoodu siday u ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Fulham.